وين عم تمشي وعلى المقرنين ما تدعوا شيء مركا الحمد لله راوي عموري وحنا صبحية هبينك سغد حسوس إلا هذا قوم بجرع عسكر في الجفاء كدبنا مرتي ساكي مكوك برحدي ملاوك كان نقوين في حاسك لو عارف للصبحية انت كان هوستا سيكجرين حاسك تحت اولي زوري ويسوي مركا سكر انا ماشي كجران قرن مايو ولا سوك حيي سيدي انا مسوي بحي مارتي الحمد لله حوالي حوالي دوني مارتي وحلقة سكر سكر ونفهم باب الدرنيت عدي الحمد لله إلهي ما أنت عم تدي إلهي نوسو بحية هل ولا مرت بنانك نقول أنت ميت صدق قاطني وأسك وحيل خوان قابنا يا ها مايا قرعي جوكي هوري أدرب جو هوري حق كوسود ما تجح كوسود ما يحد عقف كنا عقف كوريا كقال أمريكا أنا جاي وزير دي إلى السعودية أنا قوم تلاقي إن مدحينا هي الدولة دي أنت هذا كله waxaan kormeer ku soo marnay isbitaaladii oo ku soo booqanay bukaamadii waxaan kaloon tagnay goobtii uu ka dhacay qaraxa meeshana aan ku soo aragnay dad Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo shacabka Soomaaliyeedna kulligood dhibkaas gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada Soomaaliyeed runtii muujiyay geesinimo weyn oo dhiirigelin ay ka muuqato iyagoo qaatay waqtiga ugu mudnaa ay qaadan karaan si ay hawsha soo afjaraan sababtoo ah dagaal qabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed halkaasoo ay askarteen Ilaahay ha xafidee ay ilaa xalay ilaa galabta ka shaqeynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan in ka badan 35 qofood ay ciidamadeenu kasoo badbaadiyeen halkaas iyagoo iyagu naftooda horaayay qof walba Soomaaliyeed marka oo arka askari Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalinta dibku u dhaco inay yihiin geesiyaasha noo soo gurmada madaxdii askartaas wadatay iyo ciidankii meeshaas tagay anigoo ku hadlaya magacayga magaca madaxweynaha waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalka ay u muujiyeen dalkooda iyo geesinimada dheeraadka ay muujiyeen waxa kale oo mahad celinayaa dhakhaatiirti iyo kalkaaliyaashi aan ku soo arkay isbitaaladii aan tagay halkaas oo ay ka muuqatay in dadka Soomaaliyeed iyagu isu gurmadaan isu naxariistaan dadkii Soomaaliyeed aan soo arkay waxa ka muuqatay in ay helayaan gargaarka ay u baahan yihiin cidii wax looga qaban waayay isbitaalada ay ku jirtana dawladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku caawin doontaa hadii Ilaahay raado in la soo daaweeyo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab waxayna ugu soo duuleen inay dowladnimada ka hortagaan waxa meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeedna waxa u furan hal dariiq oo kaliya dariiqaasna waxa uu yahay in aan ka adkaano cadawgaas waxaan idin kugu bishaareynayaa sida dhaqaalihiina ay dib u habeyn ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socday dib u habeyn waxaa la firiyay ciidanka waxaa la register gareeyay kulligood waxaa loo dhisayaa xerooyin waa la qalabeynayaa waxaa socota kordhinta ciidanka macnaheedu waxay tahay marka ugu dambeysa kaliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadawgaas waxaana haynaa dariiqi looga adkaan lahaa gabar iyo wiil dhalinyaro iyo waayeel siyaasi iyo ganacsade hooyooyin iyo aabayaal kulligeen waxaan kaliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaano cadawgaas u soo guntaday inay dhalinyaradeena laayaan maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isaga ku guuleysano ugu dambeyntii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinaysa dagaalka ay wado inay ka adkaato cadawgaas waqti walba ay qaadato qorshaha dhow iyo kan fog oo aan wadnaba waxaan ka shaqeyn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaahay iraado inta ka horeysa qof walba Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan dowladdaada garab istaag guushu way soo dhowdahay waa maad